السلام عليكم أصحاب الضمان ميل كستود جوجتين با وانين سلامي كسو دوادا sheekadii ayaan daran qaybta afraad qaybtii ka horeysay waxay noo joogtay xarbi iyo familkiisii oo ku kala booday inay asli isguursadaan qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa markii uu shirki ka soo baxay xarbi wuxuu ku gunuunacay ma ka badan ayay ugu samayn karaan ha i deershaan hadday doonaan anigu maanta waxaan ahay nin isku filan oo shaqaysta isla markaas waxaa maskaxdiisa haabaysay fikrad aan xasiloonayn oo ah inay dayradu tahay wax foolxumo ah oo aan waalid iyo ilmihiisa ku habboonayn xarbi oo libisanaya doonayana inuu gurigii asli aado ayaa waxaa u soo gashay hooyadii Salaado waxayna ku tiri hooyo xarbi waan maqlay go'aankii guddiga iska daa shakiga ilaahayna ha ku tuso dhinaca fiican Salaado waxay wiilkeedii u soo jeedisay fikrad fiican oo ah in isaga iyo Nuuriye cilaamato la isku daro iyada oo Salaado cilaamato ku tilmaamtay gabar u qaranta xasuus waa gabadhii sheegtay inay asli uur leedahay oo ay wiilkooda xarbi ka cishtaan xarbi wuxuu hooyadiis u sheegay haddii cilaamato naagoo dhan ay ka soo harto uusan guur iska dhaafe sidaas xitaa u eegayn wuxuuna yidhi aqoon la'aanayba ma maanta asli ka tag oo cilaamato guurso xalkii joogaa Salaado markii ay aragtay in wiilkeedii ka xanaaqay hindisaheedii waxay u sheegtay inay ogoshahay in uu guursado gabadhii uu doono oo aan asli ka ahayn xarbi intii uusan guriga asli aadin wuxuu u yimid saaxiibkii Indhabuur waxaana dhex martay hadalladan xarbiyow maxaad sheegtay saaxiib baas baan sheegay xarbiyow bismillaahi maxaa kugu dhacay maanta talo waxay joogtaa in lay deersho ama asli ka haro asli ka har maya asli weligaa ka harimaysid waxa idin kala reebaa waa wed haddii aad talo igu timidna taladeydu waa taas xarbi aad buu ugu farxay taladii saaxiibkiis oo ahayd mid tiisa la mid ah oo asli dabeecaddeeda yaqaanaa wuxuu kula talinayay in uusan sinna asli uga harin oo uu guursado xarbi hooyadii Salaado iyo aabihiis jirda dhagax aad iyo aad ayuu u jeclaa kala tagana qaracan ayay ku ahayd sidaas daraaddeedna go'aanka kama dambaysta ah oo uu qaadanayana wuxuu ahaa mid qalafsan naxdin intii uu jiray uusan soo marin ayuu la kulmay xarbi si ayayna talada uga wareersanayd laba arrimood ayaa la gudboonaa in uu ku gacan sayro talada eheladii iyo in uu xooro gabadha uu doortay waa laba daran mid dooro ayuu ku calaacalayay xarbi markii uu ku adkaysto fikraddiisa uu jecel yahay oo ah in uusan sinna asli uga harin waxaa u muuqanayso isaga oo la deershay oo hooyadiis macaan iyo aabihiis ay kala hareen xarbi oo aad moodaysid in uu safar dheer soo galay oo wejigiisa laga akhrisan karo daal iyo naxdin iyo murugo ayaa soo galay gurigii asli markii uu fadhiistay ayuu u foraarsaday hoos asli oo naxsan ayaa intay ku soo boodday madaxiisii foraarsanaana kor u qaaday waxay ku tiri abbow macaane xarbi maxaa ku helay markii xarbi madaxiisii kor u soo qaaday waxaa indhihiisii qoysay ilmo asli way isayn weyday waxayna bilowday inay oydo iyadoo u malaynaysay in xarbi dareen weyd ama dhimasho ah loo soo sheegay xarbi oo hinraagayo ayaa yidhi adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban asliyey maanta arrin waxay joogtaa inaan labadayna kala harno ama lay deersho wuxuuna intaas ku daray erayadii ay isweydaarsadeen isaga iyo waalidkiis iyo go'aankii guddiga ka koobnaa awowgiis iyo aabihiis adeeradii iyo eedayaashiis waxaana isaga iyo asli dhex maray doodan asliyey waxaan ehelkayga u sheegay in wax kasta oo dhacaa aanan kuga ahdi furayn waxayna i siiyeen 24 saacadood oo aan ku soo fikiro aniga ayaana weydiistay hase yeeshee go'aankaygu waa mid qura labadeennana wad baa ina kala reebi kara asli oo sugaysay dhowaan in la arooso asxaabteedii oo dhanna u sheegtay arrintaas waxay ku ahayd qaracan waxaana ku soo laba kacleeyay cuqdadii ay waa hore ka bogsootay ee ahayd inaysan cidi guursanayn naag cunug aabala'aan ah dhashay xarbi intuu asli u soo dhowaaday oo garabka gacanta ka saaray ayuu ku yidhi asliyey maxaad isku calool xumaynaysaa horay ayaan kuugu sheegay inaanan marnaba talada waalidkay yeelaynine xarbiyow laba qof oo caqli leh ayaannu nahay khiyaali iyo dhalanteed inaan ku noolaanno ma ahan aniga waalidkay mar hore ayay i deersheen adigana haddii aad i aroosto waa lagu dayrinayaa waa inaan derisnaa nolosha iyo farxadda ay heli karaan laba qof oo la soo deershay asliyey aniga nin shaqaysto oo ku kafaala qaadi karo ayaan ahay adiguna waad shaqaysataa maxay dayro naga dhimaysaa xarbiyow anigu waan kaa waaye aragsanahay dayrana waan arkay qof looma dhaamo waalidkii xiriirka waalidnimana waa in uusan goyn bal qabso labadayna maanta annaga oo dayro ah haddii aan isguursanno ilmahayna xaggee aadayaan yaa awoowe ayeeyo eedo habaryar adeero iyo abtiyaal u noqonaya mise waxaad rabtaa
inaan labadeenaba go'doon ahaano maxaad asliyey arrintaas ka wadaa xarbiyow waxaan ula jeedaa in derbi weyn na la kala dhex dhigay wadajirkeennana khatar ku sugan yahay anigu marnaba yeeli maayo in dartay lagu dayrsho waan jeclaa in riyadeedii dhawowdo waan rabay inaan aqal galno qorshaheennana fulo hase yeeshee arrinta aad ii sheegtay iyo xaalka halka uu maraayo wax la dhayalsan karo ma aha sidaas darteed anigu waxaan kugula talinayaa in gar iyo gardarraba aad yeesho talada waalidka oo asliyey ma inaan kala tagno ayaad ku talinaysaa xarbiyow waxaadan u jeedin ayaan arkaa waxaa ii sii muuqato dhibaatada aan la kulmi doono haddii annaga oo dayro ah aan isguursanno waxaan ka fikirayaa 12 sano kadib wixii dhici doono asliyey waan garanayaa halka aad ka walwalaysid hase yeeshee waa inaan u adkaysanaa waxyeello kasta oo ina soo food saarta waxayna aniga ila tahay inaan guddoomo dayrinta waalidkay intii xidhiidhkaynu go'i lahaa xarbiyow intii ay go'i lahayd gacaltooyada waalidka waxay ila tahay oo nooroon inaan kala harno oo kayna go'o xarbi iyo asli muddo 3 saacadood ah ayay murmayeen aslina waxay ku guulaysatay inay xarbi ku qanciso inuu talada waalidkii yeelo iyada oo taabsiisay dhibaatada sugaysa haddii la dayrsho waxayna isku waafaqeen in xarbi dib ugu noqdo waalidkiisa uguna bishaareeyo inay asli kala hareen xarbi markii uu baxayay waxay asli ku tiri xarbiyow amarka ayaa sidaas wax yiri maanta iyo wixii ka dambeeyana walaalkay ayaa tahay iloobina maayo dabeecaddaadii wanaagsaneed iyo sidii aad ii dhowri jirtay nasiibna waxaa leh haweenayda aad guursan doonto cidaan adiga ahayn guursan maayo waalidkay waxay ka helaan ayay leeyihiin doobnimadeeda asli markii xarbi ka tegey ayaa waxaa ku soo kacay naxdintii ay qarinaysay intii uu la joogay sariirtii ayay inta ku dhambacadsatay oo himbilowday waxayna dhowr saacadood kadib soo kacday iyada oo leh rafaadkaas oo dhan aniga ayaa isugu wacnaa bal rag iyo mashaakilkii waa tii aan eedee maan iska daayo asli waxay nafteeda la doodaba ugu dambayntii waxay go'aan ku gaartay inay dulqaadato oo halganto inta ay ka helayso ninaan mushkilad ku furnayn waxaase maskaxdeeda ku soo duxayay fikradda ah oo soo ragga oo dhan xarbi oo kala maaha ma ninaan waalid lahayn ayaa la helayaa soose waalidiinta oo dhan isku mid maaha mase la helayaa waalid Soomaaliyeed oo aqbala inay inankooda u gurshaan gabar canug aan aabba lahayn wadata fiidnimadii asli waxay soo aaday gurigii Faadumo oo asli hooyadeed oo kale ahayd iyaduna aad ugu kalsooneed talo iyo tusaalena markasta u raadsan jirtay waxayna u sheegtay waxa kala qabsaday iyada iyo xarbi iyo cadaadiskii uga yimid xagga qoyska xarbi waxayna isweydaarsadeen erayadan ee damacaan waxaan kuu sheegayaa inaan kala tagnay oo aan kala faataxaysanay xarbi waxaa dhacday wixii aan ka cabsanayay xarbi waalidkiis waxay ogaadeen xaqiiqdii waxayna ku adkaysteen in xarbi iga haro iyagoo u qaatay mar haddii aan cunug aan aabba lahayn wato inaan qof xun ahay runtii xarbi aad buu ugu adkaystay in aan wada jirno wuxuuna waalidkiis u sheegay inuusan sinna iiga harayn hase yeeshee aniga oo tixgelinaya duruufta jirta iyo mustaqbalka dambe waxaan go'aan ku gaaray inaan aniga iyo xarbi kala harno sababta oo ah laba dayro ah nolol raaxa leh si ay ku dhisaan way adag tahay Faadumo yaab iyo amakaag ayaa ka soo haray waayo waxay wax kaga jirtay qabanqaawada arooska asli marnaba ma filaynin akhbaarta asli u sheegtay waxayna tiri asliyey ma runbaa waxa aad sheegayso mise anigaad igu ciyaaraysaa waa yaab oo kala tegiinnu sahlanaa maxaadse aniga iila tashan weyday oo go'aanka degdega ah aad kaligaa u gaartay wallaahi eedoy arrinta oo dhan ayaa kedis ahayd arrin aanan filayn ayaan la kulmay xarbi oo ilmeynaya ayaa ii yimid wax aan sameeyo ayaan garan waayay markii uu ii sheegay in waalidkiisa ay dayrinayaan haddii uusan i dhaafin markaas ayaan waxaan goostay intii xarbi oo waalidkiisa ay jecel yihiin la dayrin lahaa anigu aan iska samro waayo waxaan si fiican ula socday sida xarbi iyo waalidkiisba ay isku jecel yihiin mana doonayo inaan sabab u noqdo kala tagga isaga iyo waalidkiis asli waxay u sheegtay eedadeed Faadumo go'aankii ay qaadatay oo ah inay rag oo dhan faraha ka qaado oo isaga harto Faadumo intay qosashay ayay tiri oo asliyey waxaad doonaysaa inaad soorooyinka kaniisadaha jooga oo kala noqoto eedo samir iyo iimaan yeelo niyaddana ha iska xumayn haddii aad ku sii waddo asluubtan aad leedahay mujtamacii awal ku haystay dambiilaha wuxuu qadarin doonaa inaad tahay gabar dhowrsoon waana hubaa haddii aad asliyey ku socoto
waddada dhowrsoon ee aad iminka hayso inaad heli doonto ninka aad niyadda ka jeceshahay. Asli iyo Faadumo waxay galeen sheeko dheer oo ku saabsan ragga iyo isla weynida waalidka oo rabitaanka ubadkooda inay ku xadgudbaan raba, iyaga oo ku sanduleynaya ilmahooda wax aysan doonayn. Faadumo waxay uga sheekaysay Asli taariikhdii guurkeeda, waxayna tiri maalin maalmaha ka mid ah aniga oo gabar ah oo sanadkaygu 15 jir yahay ayaa waxaa ii yeeray aabbahay, wuxuuna ii sheegay inuu nin igu daray. ninkaas oo aan horay u aqiinay gabdhihiisana aan saaxiibba ahayn. waxaa la odhan jiray Diiriye Gaafaa. intii aysan hadalkii dhammayn ayaa Asli tiri oo eed Faadumo ilaan xaajiga hadda ku qabo nin kale ayaa kaaga horreeyey. iga aamus Asliyey aan sheekada ku dhammaystiree. Diiriye Gaafaa wuxuu ahaa oday awowgay ka weyn oo aan ku maadsan jirnay, wuxuuna qabay 2 naagood, ilmihiisiina ilmo ayay sii dhaleen. markii aabbahay arrintaas ii sheegay waan ooyey oo qayliyey. waxaan u sheegay aabbahay in aanan Diiriye Gaafaa doonaynin. aabbahayse wuxuu ugu yidhi maandhaay ninku dhali karo ayaa ku dhaqi kara. wuxuuna ii sheegay inuu waa hore i baxshay, xaalkuna uusan baryo joogin oo aysan dullo ku raacayso ninka la siiyey. allah naxdin badanaa oo id Faadumoy see yeeshay. Asliyey balaayaba waa midda dambaysa. markii aan diiday ayaa aabbahay intii soo qabtay xubintii aan qaaday jabshay. aniga oo xirxiran ayaa la ii keenay Gaafaa, isagiina waa isii dilay. markii aan 6 bilood xabsi ku jiray oo aan murugo iyo muusanno ku noolaa oo maatidiina ka go'ay oo qoray qalalan noqday, ayaa maalin xoolihii wax ka soo arooriyey oo magaaladii imid. aniga iyo gabar uu dhalay Gaafaa ayaana yidhi ordaha sonkor soo gada. waxaana magaalada degganayd habaryartay. gabartii intaan gurigii habaryartay geeyey oo gembar u dhigay ayaan inta ka dhuuntay. baabuur markaas xamar soo aadaya soo raacay oo eeddo muxuu kadib Gaafaa sameeyey. muxuu samayn lahaa? aabbahay ayaa xamar iigu yimid, wuxuuna ii sheegay inuu Gaafaa ka qaatay 20 halaad oo yarad ah, haddii aanan ku noqonna geelii laga cishan doono. si kastaba waa iila hadlayey aabbahay, hase yeeshee waan diiday oo waa laysoo marsiin waayey inaan dib u noqdo. aabbahayna markuu iga quustay ayuu intii habaaray iga tegey. Gaafaa waa diiday inuu i furo, hase yeeshee 5 sano kadib isagaa iska geeriyooday. Faadumo waxay aragtay inay Asli aad sheekadeeda ula yaaban tahay. markaasay tiri Asliyey geel 2 jir soo wada mar. markaas ayay sii raacisay horta Asliyey xaggee ayay ku dambaysay saaxiibta Canab mase la guursaday. eedooy yaa taas guursanaya. waxaa lay sheegay inay wiil dhashay, haddana ay uur kala leedahay. waxayna fariin ay soo dirtay la iigu sheegay inay East Africa aad ugu rafaaday, lana kulantay gaajo, darxumo iyo dacdarro. haddana ay doonayso inay ku soo noqoto xamar. oo maxay xamar ka soo doonaysaa oo ka yaala? markii horeba waa tii sii dhugdhuglahayde oo dalkaaga joog laga waayey. Faadumo waxay Asli u sheegtay inay berrito aadayso gabar ay dhashay oo Xabiibo la yidhaahdo oo ka mid ahayd gabdhihii loo diray ololaha horumarinta reer miyiga, joogtana tuulo la yidhaahdo Guryahow. eeddo marka hadda xigto oo aad baxayso ii soo sheeg, waxaan doonayaa inaan soo arko. eeddo tuulada Guryahow xaggay ku taalaa? waxay ku taalaa meel u dhow degmada Qoryooley. marka dambe ee aan aadayo ee aad i raacdo ayaad soo arki doontaa haddii alla idmo. Faadumo waxay Asli u sheegtay in tuulada gabadheedu joogto ee Guryahow ay tahay meel barwaaqo ah oo dhinac kasta beero kaga xiran yihiin. Asli ayaa hadalkii qaadatay oo waxay tiri eeddo maalin dhoweyd waxaan warqad ka helay gabar aan isku dugsi ahayn oo maclimad ka ah tuulo magaceeda la yidhaahdo Gumurta ee ku taalo degmada Baraawe. waxayna ii sheegtay inay halkaa ku aragtay maroodiyaal, libaaxyo iyo baahla kale oo tiro badan. Asliyey waa runtaa oo gabdhihii yaryaraa oo markii guri 2 tilaabo ah ay aadayaan waan baqaynaa ee cidna kaxayso hanagula daro. hadda waxay yeesheen karti iyo geesinimo, waxay maamulaan beelo dhan. waxaan arkay iyagoo habeenbarkii gudaya oo karbuuno wata. dhowaan markii aan Xabiibo u tegey waxaan ka yaabay gabadhii shimbiraha ka didi jirtay oo kaligeed howd jiq ah dhex qaadayso. eed Faadumo saaxiibada oo dhan ololaha ayay aadeen, waxayna joogaan baadiyaha iyo tuulooyinka degmada Baraawe. aniga iyo dhowr gabdhood oo kale oo shaqeeya ayaa ka soo harnay. Asli iyo Faadumo muddo 2 saacadood ah ayay sheekaysanayeen, waxaana waqtigii ugu dhammaaday qosol iyo farxad. Asli saacaddii ayay fiirisay, waxayna aragtay inay waqti dambe tahay. markaas ayay tiri eed Faadumo anigoo murugsan ayaan kuu soo galay. iminkana wixii mushkilad ahaa oo i haystay waan iloobay, anigoo faraxsanna waan baxayaa. markii ay Asli damacday inay baxdo ayaa waxaa gurigii soo galay Axmeddey oo ay Faadumo isku meel ka shaqeeyaan.
waxaana durbadiiba halkaas isku bartay isaga iyo asli. markii ay asli baxday, faadumo iyo axmedey waxaa dhex maray hadalladan: faadumoy, aslidan matii aad igu wereerisay baa mise waa mid kale? wallaahi axmedow, waa iyadii. sidii aan hore kugu sheegaba, weli intaan ifka ku noolaa ima soo marin gabar lamida. dabci wanaag, asluub wanaag, caqli iyo miir ayay isku darsatay. weli ma la guursaday? axmedeyow, waan ka xumahay. gabadha ayaan darro ayaa haysa. ninkii ay muddada dheer isla socdeen oo aan filaynay kulligeen inay dhowaan aqal galaan way kala tageen. oo maxay isku qabteen? waa taqaan, waalidka hadda joogo siday u badan yihiin. waxay ku wada dhegan yihiin dhaqan waa hore laga tegey. waxayna ilmahooda ku jujuubaan midda ay iyagu rabaan ee matixgeliyaan jacaylka. asli iyo xarbi iyagoo israba ayaa qasab laysugu diiday. soori, waan ka xumahay wallaahi faadumoy. gabar asli oo kale ah in sidaas loola dhaqmo. wax hadba faadumo iyo axmedey ay isla jeexjeexaan mashaakilka bulshada iyo arrimaha guurka. waxaa faadumo ugu dambayntii talo ku soo jeedisay in doctor axmedey iyo asli si fiican isku bartaan, kadibna arrin guur qorsheeyaan. axmedey aad buu ula dhacay hindisihii faadumo, wuxuuna yidhi: faadumoy, waxba kama qabo, cidna ma diidi karto. gabadhan asli ah oo leh astaamaha mucjisada oo aad ii sheegtay. faadumo oo aad ula dhacsan erayada axmedey ayaa tiri: walaalow axmedow, asli waan ka jeclahay, gabadhayda xabiibo. haddii mid isii aad idhihi lahaydna asli ayaan kuu doori lahaa, waayo waxay diyaar u tahay inay hanato ninkeeda iyo ilmaheedaba. markii uu xarbi gurigiisii ku soo noqday, wuxuu aad ula amakaagay sidii sahlanayd ee ay isaga iyo asli u kala tageen. waxaana maskaxdiisa mashquul ku ahayd asli iyo wanaaggeedii. wuxuuna soo xasuustay erayadeedii iyo goobihii kala gedisnaa oo ay ku caawin jireen. wuxuuna naftiisa ku hiifiyey, oo ma sidaas baan asli kaga samray. habeenkii oo dhan xarbi ma seexan, waxaana dul saarneed quwad ka xoog badan, oo quwaddii jacaylka ayaa ku dul habsatay. maalintii dambe ayaa xarbi oo fikiraya waxaa si kedis ah ugu soo gashay nuuriya cilaamato oo ahayd tii cidda oo dhan isku dirtay. cilaamato xarbi hooyadiis ayaa iiduu ahayd. xarbi lama socan in cilaamato fidnada kicisay, sababna iyadu u ahayd kala tagga asli iyo isaga. markii ay guriga soo gashay, iyada iyo xarbi waxaa dhex maray erayadan: xarbiyow, iska warran, waan ka xumahay murugadaada. mahadsanid ina abti, waxba maaha. xarbiyow, waa ka war helay inaad asli kala tagteen oo lagugu khasbay inaad ka harto. asli iskuul ayaan ahaan jirnay, si fiican ayaan u aqaanaa. ma ahan asli qof la xumeeyo, waa dad aan fahmayn qiimaha jacaylka. waxay la tahay in gabadhu haddii ay dhashay cunug aan aabba lahayn ay u dhammaatay. annaga xarbiyow waxaan isku diyaarinaynay inaan idiin mashxaradno, idinkuna waad kala tagteen. cilaamatoy, haddii sida aad wax fahmayso dadka oo dhan ay wax u garan lahaayeen mujtamaca dhexdiisa, dhibaato kama dhacdeen. oo xarbiyow, hadda maxaad damacsan tahay? maxaan damacsanaan lahaa? jahwareer ayaa igu dhacaye. midda kale, asli aad baan u jeclahay, la'aanteedana farxad iima jirto. haddii aan asli waayana haween dambe shaqo kuma lihi. erayadaas cilaamato aad bay uga naxday, waayo waxay la socotay in xarbi waalidkiisa rabaan inay iyada iyo xarbi isku daraan. waxay arrinta asli iyo axmedey marba heer soo martaba faadumo oo dhexdhexaadinayso ayay si fiican isku barteen. waxayna ku heshiiyeen inay wada socdaan, kadibna ay isguursadaan. asli wiilkeedii waa uu koray, waxayna geysay meesha xanaanada ilmaha. goor duhura ayaa asli oo qada diyaarinaysa waxay maqashay qaylo. dibadda ayay u soo baxday, waxayna la kulantay wiilkeedii oo ilmo yaryar isugu tageen oo ku goobteen. kadibna intay wiilkeedii gacanta ka soo qabatay oo gurigii keensatay ayay ku tiri: hooyo maxamed, maxaad ilmaha isku maagteen? wacalyahow ayay leeyihiin. hooyo, waxba ha u qaadan, cayadooda waxba kaa dhibi maysee. midda kale, haddii ay ku gardaraystaan aniga ii soo sheeg, aniga ayaa kaa celinayay. hooyo, haddii aanan wacal ahayn, aabbahay miyee? ilmahan kale kulligood aabbe ayay leeyihiin. su'aashaasi asli kama filaynin wiilkeeda, aad ayayna uga naxday. ilmo ayaana indhaheedii ku soo joogsatay. kadibna inta dhabanka ka dhunkatay ayay ku tiri: hooyo macaane, muxuu aabba kaala maqan yahay? wixii addoontaba anigaa ku siinayee. asli su'aashii wiilkeeda weydiiyey waxay ku abuurtay murugo hor leh. waxay si isku arkaysay inay ku eedaysan tahay oo iyada mas-uul ka tahay waxyeelada haysata wiilkeeda. xanaanada carruurta, deriska, meel kasta carruurta joogta oo yaqaano wiilkeeda waa ay caayi jireen. wiilkeediina waxaa ku abuurmay cuqdad weyn. ugu dambayntii asli waxay wiilkeedii u sheegtay
inuu aabihiis dhintay waxayna ku tiri haddii ay ilmuhu ku yiraahdaan aabbaha miyey waa dhintay ku dheh. asli waa ogeed in wiilkeeda aabihiis Cadaawe uu nool yahay, hase yeeshee aragtideeda wax dhintay oo kale ayuu meel kala joogay, waayo Cadaawe waa inkiray asli iyo uurka ay lahaydba. asli inkastoo uu waalidkeed deershay, haddana akhbaartooda si hoose ayuu la socotay, waxayna ka war heshay inay hooyadeed Cambaro ay si ba'an sakaraad ugu tahay cisbitaalka Digfeer. asli iyada oo wado khudaar gasacdaysan, buskud iyo cuntooyin kaleba ayay aaday cisbitaalkii. waxay doonaysay bal inay hooyadeed xaaladdeeda soo aragto, hase yeeshee ilinka qaybta daawooyinka ayay ka noqotay markii ay ogaatay inuu qol ku jiro aabbaheed oo jaamac, waayo waxay xusuusneed dhaartii oo jaamac ee ahayd inuu asli haddii agtiis timaado uu laba isla eg u kala goyn doono. asli gabar kalkaalisa ah ayay ugu sii dhiibtay cuntadii ay u waday hooyadeed, waxayna u gashay dhakhtarkii qaybta una sheegtay inay hooyadeed u baahan tahay daawooyin dhowaan magaalada ka dhammaaday oo dibadda laga heli karo. waxay soo qoratay magacyadii daawooyinka, waxayna warqaddii iyo lacagba u dhiibtay saaxiibteed Ruqya oo ka shaqaysa Somali Airlines, waxayna maalin kadib daawooyinkii uga soo iibisay dalka Talyaaniga. iyadoo xaalkii Cambaro meel khatar marayo ayay subaxii dambe asli daawooyinkii loo baahnaa u geysay. dhakhtarkii qaybta ayaa islamarkiiba ku dhaqaaqay inuu siiyo daawadii Cambaro, islamarkaasna ku mudo. Cambaro aad bay u roonaatay markii ay bixiysana iyada iyo Dr. Muuse waxaa dhex maray hadalladan: digtoore aad baad u mahadsan tahay, haddii daawadaas aadan ii keeni lahaynna aakhiro ayaan u hoyn lahaa mar hore. Cambaroy, aniga adiga ha igu mahadin ee u mahad celi gabadhaada asli, iyada ayaa daawooyinka kuu keentay. Cambaro arrintaas aad ayay ula yaabtay, waayo marna ma filaynin asli oo ay deersheen inay gurmad u samayn doonto badbaadada nolosheeda. markaas kadibna Cambaro waxay xaqiiqsatay in cuntooyinkii loo keeni jiray badankooda ee asli u keeni jirtay. Cambaro intii ay cisbitaal ku jirtay dhowr jeer ayaa cuntooyin bac ku jiro inta la agdhigay lagu yiri gabar ayaa kuu soo dhiibtay, waxayna Cambaro iskula hadli jirtay oo soo gabadhu mid la arka maaha. Cadaawe oo asli cunugga ku inkiray, dad badan ayaa u tegay una sheegay in wiilka asli uu isaga aad ugu egyahay, iyaga oo ku guubaabinayay inuu wiilkiisa doonto inkiraadana dib uga noqdo. maalin Sabdiya ayaa Cadaawe wuxuu tegay xanaanada carruurta Hodan, wuxuuna macallimiintii ka codsaday inay soo tusaan wiilka asli. markii ay weydiiyeen waxa uu uga baahan yahay, wuxuu u sheegay inuu abti u yahay. cunuggii markii loo yeeray oo uu u yimid ayaa macallimadii ka yaabtay siday isugu eg yihiin. markaasay tiri, alla maansha la yiri abtiga waa la hidda raacaa, weligii laba qof oo sidiina isugu eg ma arag, farqiga idin dhexeeyo waa da'da oo qura. markii macallimadii tagtay ayuu su'aal boobsiis ah weydiiyey cunuggii, wuxuuna yidhi, waryaa aabbaha miyey? aabbahay waa dhintay. Cadaawe eraygaas aad buu ugu madluumay, wuxuuna ogaaday in asli ay fikradaas ku abuurtay. gooray fiid tahay ayuu u yimid asli ma mahdin imaatankii Cadaawe, waayo jaahiisa iyo aragtidiisa ayay necbeed. waxayna markii ay aragtay soo xasuusatay waxyeeladii uu u geystay, waxaana iyada iyo Cadaawe dhex maray doodan. asliyey, ilaahay maahine ciidan gifin ma jirto, waan qirsanahay dembigayga. maantana waxaan kugu imid in wixii tegey aan iska hilmaamno. waan ogolahay wax alle iyo wixii xaal ah iyo wixii aad igu xukunto, waxaana doonayaa in wiilka iyo xaalkiisa aan ka wada hadalno. run ahaantii maraan saakay xanaanada ilmaha tegey, waxaan soo ogaaday inaad dadka iyo cunuggaba ugu sheekaysay in wiilka aabbihiis uu dhintay. anigiina waa ikan, ma dhiman oo waa noolahay. Cadaawow, nasiib darro, haddii aan ogaan lahaa inaad gurigaan imaanayso ma joogeen, waayo araggaaga nafteyda aad buu ugu daran yahay. midda kale, maanta lama joogo xilligii aan jilicsanaa oo aan jilbaha ku haystay. waad garanaysaa waxa aad fashay. hadalkii intaysan dhammayn ayuu Cadaawe soo dhex galay oo yidhi, asliyey, ha soo qodin wixii tegey, raallina ka ahaw oo aanu ka abbaarno danta. Cadaawow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qool nin weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. haddii aad u timid maanta inaad tidhaahdo Maxamed Yare anaa dhalay, ninaan mabda' iyo mowqif lahayn ayaan kugu tirinayaa, waadna ku ceeboobaysaa, waayo cidina kuguma qasbin markii aad difiraysay. nasiib wanaag, maanta saxiixaagii oo weynaan badan ayaa la hayaa. asliyey, walaalay, xanaaqan iska daa. waad og tahay in wiilka aan anigu dhalaye. jaalle, waxaan kaa codsanayaa inaad ina kala kaxayso. cunugan adigu ma dhalin, shaqana kuma lihid. wiilkayga aabbihiis waa dhintay,
asliyey maxaad iigu xanaaqaysaa aniga laftigaygaba dhibaato weyn ayaa isoo gaartay oo gurigaygii dartaa ayuu u dumayey maalinkii aan maxkamadda wada tegi jirnay iyo wixii ka dambeeyeyba xaaskayga waa tii ilmaha ii tuurtay midda kale mujtamacii oo dhan ayaan meel aan ka gala waayey oo qofkii yaqaanaba wuxuu yidhaahdaa maxaad cunugaaga u inkirtay waa kuu egyahe haatan iyo dan waxaan soo jeedin lahaa inaan isguursanno wiilkana aan korsanno waxaa la yidhi ninaan waxba ogayn ilaahu ha cadaabin aan isguursanno waxaan kaa leeyahay haddii inta qiyaamo dhaco dunidan labadeenna oo qura wax bini'aadam ah uu ka soo haro wallaahi inaanan ku guursadeen wiilkana aan korsanno waxaan kaa leeyahay wiilkaani korriimo kaagama baahna hooyo iyo aabbe iyo wax walbana anaa u ah caddaawe aad buu u baryay asli dhan kastana waa ka maray hase yeeshee wax naxariisa asli agteeda kama helin maalmo badan ayaa caddaawe ku soo noqnoqonaya asli isaga oo ka rajo qaba inay mowqifkeeda adag ka soo dabacdo xataa wuxuu u soo diray saaxiibadeed iyo dad ay ka hebaysato ugu dambayntii markii uu quustay caddaawe wuxuu u dacwooday maxkamadda sare asli markii loo yeeray waxay maxkamadda sare hor dhigtay warqadihii caddaynayay kutubkii caddaawe maray iyo saxiixii uu ku sameeyey maxkamadda degmada hodan horteeda iyo inuu inkiray uurka asli maxkamaddii caddaawe ayay daalac u raacatay waxaana lagu amray inuusan waxba ku darsan asli iyo wiilkeeda sidaas darteed caddaawe wiilkiisii oo uu u jeedo ayuu ka dhaqaaqay markii uu tegeyna iyada iyo garsooryihii waxaa dhex maray hadalladan asliyey haddii aan la kala roonaan roob ma do'o waxaa la rabay haddii uu gefkiisii qirtay in aad intaad dulqaadato wixii hore aad ka heshiisaan jaala garsoore wiilka caddaawe uma diidin ee isagaa isku diiday waayo sidaad aragtayba kitaab ayuu maray wuxuuna saxiixay inuusan uur ii yeelin midda kale haddii markii aan jilicsanaa oo aan uurka lahaa ama umasha ku jiray oo gargaarka u baahnaa uu waxay tari lahaa wax bay ahaan lahayd maantay wiilkii oo weynaaday markii uu arkay ayuu yidhi anigaa dhalay oo uu damcay inuu howlyari ku qaato asli habeennimadii waxay ballan lahaayeen doctor axmeddey oo markii ay xarbi kala tageen asli la saaxiibtay axmeddey aad buu ugu bogay una qadarin jiray asli hase yeeshee xaalku uma najixin sidii faadumo oo axmed iyo asli isbartay ee filaysay asli halkii sano oo ay axmeddey la socotay 6 bilood ee ugu dambaysay waxay ku aragtay waxyaabo badan oo ay aad u necbayd oo aysan u dulqaadan karin dad badan oo ay asli isyaqaanaan ayaa u soo sheegay bilihii ugu dambeeyey in axmeddey si ba'an qamriga u cabo haweenkana ku ibtilaysan yahay hase yeeshee asli oo u dhalatay deganaan muddo dheer ayay ku qaadatay inay hubiso arrintaas xaqiiqdii ayayna kasal gaartay oo waxay soo heshay markhaatiyo cad oo aan la dafiri karin habeennimadii ayaa axmed u yimid asli markaas kadibna asli waxay bilowday inay axmeddey soo hor dhigto akhbaar run ah oo aan caad saarnayn kuna saabsan fagaaro badan oo uu ku sakhraamay iyo haween badan oo uu raacay waxaana isaga iyo asli dhex maray doodan axmeddeyow si ixtiraam leh ayaan isku barannay ma ahayn laba qof oo isqiyaama aniga waad isirtay beenna waad ii sheegtay markii aan isbarannay muddo kadib waxaan anigu kuu sheegay in cunugaygu uusan aabba lahayn anigana 2 bilood oo keliya ayaan isla soconnay markii aanu ku yidhi ii sheeg haddii aad khamriga cabto waa necbahay ragga khamriga cabee waad dhaaratay waxaadna ii sheegtay in arrintaasi tahay been aan waxba ka jirin aniguna waan ku rumaystay haddana waxaad ku darsatay naagawad axmeddey ma uusan dafiri karaynin dembiyada ee asli ku caddaysay waayo runtii ayaa la taabsiiyey hase yeeshee wuxuu bilaabay inuu mowqifkiisa daafaco wuxuuna yidhi asliyey raalliga ahow waa jirtaa inaan kaa qarshay xumo aan leeyahay hase yeeshee qiyaamo ulama jeedin ee markii aan arkay inaadan jeclayn ayaan ka gaabsaday run ahaantii waa jirtaa marmar inaan khamriga sunneeyo oo aan in yar ka kabado hase yeeshee been ayaa laguu sheegay haddii lagu yidhi axmeddey oo dhacdhacaya ayaa la arkay midda kale sidaan kuu bartay aniga iyo haween isma daakhilno maxaadse haween kale asliyey uga masayraysaa adigaa rasmi ii ahee axmeddeyow waa ilaahay mahaddii haddii aad dembigaagii qiratay ama kaba ka cab ama koob ka cab mar haddii aad khamriyo cab tahay aniga waad iga dhimatay inta aan noolahayna la odhan maayo ninkii asli oo sarkhaan ah oo haweenka iyo ilmuhu ku maadaysanayaan ayaa la arkay mana inkiri kartid oo dadkii goobjoogga ahaa ayaan kaa hor keenayaa in dhowr habeen adiga oo sakhraan ah baar liido lagaa soo jiiday waxaa kale oo aan kuu sheegayaa inaanan oggolayn in layla kaa qaybsado sida adiguba aadan raalli uga noqoteen inaan habeen walbo nin hor le wado ayaan aniguna raalli uga ahayn
haweenka aad isku beddelayso. Dr. Axmeddey waa uu ka xanaaqay erayadii Asli wuxuuna yidhi, Asliyey aniguba canug aan aabba lahayn ayaan kugu qaatay, adiguna khamro ayaad cabtaa iyo naagaad waddaa ayaad sabab iiga dhigaysaa. aad baan uga xumahay Axmeddeyow fiiradaada gaaban, waan iskala weynahay halkaan adiga kaa joogo. malaha waxaad istiri Asli canugaan aabba lahayn haddii ay wadato wax kasta oo xumaan ah dusha ayay u ridanaysaa. Sorry, ma ahi anigu qof isnacday, umana dul qaadanayo wixii u daran mustaqbalkayga. waxyaabaha aan kugu arkayna ma ahan kuwo ay nafteyda aqbali karto. Axmeddey markii uu arkay inay Asli kacsan tahay ayuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna yidhi, Asliyey shaydaanka iska naar, hubsiimo hal baa la siistaa. 1 sano ayaan wada soconnay, weligayna qadaf iga tirsan maysid. iminkana daacadnimadii iyo wanaaggii aan ku wada soconnay yaanaan carqaladayn ee halkiisii aan kasii wadno. Axmeddey wuxuu isku dayay muddadii ay Asli wada socdeen inaysan xumaantiisa dareemin. runtii Axmeddey wuxuu u hubsaday in faankii ay faaninaysay Faadumo Asli oo run ahaa, mana uusan filayn in gabdhaha maanta joogaa in Asli oo kale laga dhex heli karo. marnaba ma doonayn inay Asli kala tagaan, wuxuuna ku tala jiray inuu la aqal galo 6 bilood kadib. Asli markii ay diristay dhaliilihii Axmeddey waxay goosatay inay kala tagaan, hase yeeshee intii aysan arrintaas ku dhaqaaqin inay la tashato Faadumo. Asli goor casri liiqa ayay u timid Faadumo, waxayna min bilow ilaa dhammaad u wareysay waxyaabihii ay kala kulantay Axmeddey iyo hadaladii dhex maray iyo wixii ay isla soo mareen. Asli waxay u sheegtay Faadumo inaysan Axmeddey ku arag wanaaggii loogu tilmaamay, waxayna intaas ku dartay inaysan ku haysanin tixgelin aadantinimo oo habeenkii ugu jirto oo wuxuu doono ku hadlo. Faadumo iyo Asli waxaa dhex maray hadalladan, alla Asliyey maskiinsanida maxaa intaasoo dhan la aamusnayd oo u qarsanaysay. sow anigii ii soo sheeg ku dhahay eedoy inaad ila yaabto ayaan ka cabsaday, dadkuna i cambaareeyo oo naag xun ii maleeyo. waayo iyadoo aan xarbi kala tagnay, misena haddii bilihii ugu horreeyey aan Axmeddey kala tagno anigaa dembiga lay saari lahaa. Asliyey maxaad hadda damacsan tahay? eedo ninkaas Axmeddey la yidhaahdo waa hore ayaan ka calool goostay ee adiga dartaa ayaan ula socday. iminkana wax niyada uma hayo, waxaana doonayaa inaad iga oggolaato inaan kala harno. Asliyey waxba kama qabo inaad kala hartaan haddii dabcigiinii iskeeni waaye. midda kale waan ka xumahay, waayo haddii aan Axmeddey ku aqoon lahaa falalka aad ii sheegtay kugulama taliyeen inaad wada socotaan. Axmeddey intiisa fiican ayaan bartay ee xumaatadiisa hoos uguma dhaadhicin. Asliyey Axmed fikraddaas ma kula qabaa? maya eedo, xala markii aan murmaynay waxa uu ii sheegay inuu labadiisa indhood iga jecel yahay. oo Asliyey sidee baan ku qaarajinaynaa hadduu weli ku jecel yahay? eedo aniga igu halay, igu daa, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan diro. oo maxaad ku odhanaysaa? iska daa adigu, aniga aqaano waxaan ku odhan doonee. Asli waxay ku soo noqotay gurigeedii muddo saacad ah ayaana ka harsanayd ballantii ay Axmeddey ballansanaayeen. Asli waxay ku fikiraysay waxa ay ku odhan lahayd marka u yimaado, waxayna bilowday inay isku aadiso erayo ee islaheeday waa qancin karaan isaga iyo iyada kala tagooda. waxaana maskaxdeeda ku soo dhacay inay runta u sheegto, waayo Asli aad iyo aad ayay u necbayd beenta iyo asraarka. albaabkii ayaa la soo garaacay, waxaana furay wiilkeedii Maxamed Yare. isagoo ordaayo ayuu ninta Asli u yimid ku yidhi, hooyo Axmeddey aa yimid, nacnacaana i siiyey. sidii caadada ahayd Axmeddey kama uusan helin Asli furfurnaantii iyo bashaashnimadii lagu yaqiinay, waana gartay in isbeddel jiro. wuxuuna ku yidhi, Asliyey maxaa kugu dhacay? wejigaaga daal ayaa ka muuqdee. Axmeddeyow waxaa fiican inuu dadku runta isku sheego oo aysan been iyo asraar isku maaweelin, wakhtigana isaga lumin. anigu intii aan kula socday waxaan ku dhaqmaynay is-ixtiraam iyo isqadarin. Axmeddey wuxuu soo dhex galay hadalkii intaysan Asli dhammayn, wuxuuna yidhi, walle Asliyey waxa aad soo waddo waan garanayaa, hase yeeshee in aadan fududan ayaan kugula talinayaa. Axmeddeyow dunida waxaa jiro wax calaf la yidhaahdo, labadii ay xukuman tahay inay isguursadaan haddii ay mashriq iyo maqrib kala jiraan waa kuwii isku yimaada. qiyaamada laguma najaxo, qofkuna waa inuu helaa geesnimo uu ku muujin karo waxa uu isagu rabo. Asli iyadoo hadalkeedii sii wadato waxay tidhi, Axmeddeyow labadayna muddo aan sanad ka yarayn ayaan wada soconnay. dabeecaddaada guud runtii ma xumayn, hase yeeshee waxaan kugu arkay ma aanan u bogin oo waxaa ka mid ahaa waxyaabo aanan marnaba u dul qaadan karin. horey ayaana arrintaas kugu sheegay oo waa innagii habeen hore aan ka murmaynay oo dooddu meesha qaraar naga gaartay. hadalka murtida ayaa laga abbaaraaye, waxaan kuu sheegayaa aniga oo ka xun inaan qaraar ku gaaray in aanu kala harno laga bilaabo cawadan. arrintaasna waxaan u soo sheegay eedda Faadumo. Asliyey aad ayaan uga xumahay in saaxiibtinimadaynii aan dhidibada u aasnay oo aan halka sano soo dhisaynay
aad ku burburiso muddo saacada ah anigu kulama qabo fikradda aad wadato xumaanta aad igu sheegaysana maaha kuwa uurkii habartay aan kala soo baxay sidii aan u bartay ayaan u joojin karaa weligay asliyay ma filaynin inaad sidaa u fududaanaysid haddana waxaan ku leeyahay dib uga noqo ra'yigaas qaladka ah waa qalad ee aan ku noolaanno sidaynii hore wixii dhibaato ah ee dhexdeena yaalana aan ka heshiino oo is-afgarad ku dhammayno axmeddey iyo asli dood dheer oo aad u kulul ayaa dhex martay axmeddey wuxuu doonayay in isaga iyo asli ay wada jiraan aslina waxay ku adkaysatay inay kala tagaan waxayna ugu dambayntii xaalkii uu ku dhammaaday sidii asli ay doonaysay markii axmeddey baxay ayay asli bilowday inay iskula hadasho waan garanayay in marnaba aan xarbi oo kale helaynin calaf ayaa isku keena diiday xarbi wuxuu ahaa nin wanaagsan oo wax balwada aan lahayn anigu axmeddey ma dooran ee eedda faadumo ayaa hoosta iga soo gelisay allaylehe hadda iyo wixii ka dambeeyaa waa inaan iska hubiyaa ragga aan la socon doono xarbi xaalkiisii meel halisa ayuu gaaray isaga iyo waalidkiisba sidii ay asli ugu diideen xiriirkooda ma fiicneen waxaa qasab loogu daray nuuriye cilaamato oo in abtigiis ahayd inkastoo muddo dhowr bilood ah uu diidanaa oo uu ka soo hor jeestay inuu la aqal galo cilaamato misena waa lagu jajoobay jacaylkii asli xarbi aad buu ugu ballaartay iyada ayuuna had ii goor ka fikiri jiray waxaa dhacday in cilaamato ay dareentay in uusan xarbi dan ka lahayn oo uu weli jecel yahay asli maalin maalmaha ka mid ah cilaamato waxay ka bixisay albumkii xarbi dhammaan masawiradii asli masawirada xarbi habeen walba iyo maalin walba indhaha ayuu ku nuursan jiray xarbi ayaa kala furay goor maqriba albumkii aad buuna u naxay markii uu waayey masawiradii asli waxaana isaga iyo cilaamato dhex maray doodan naayaa cilaamato maxaad masawiradii asli meesha ay ku jireen uga saartay hadda si dhaqso ah degdeg ugu soo celi halkiisii haddii kale wixii dhacaa degaha ayaa faraha la gelin doonaa xarbiyow aniga ayaa kaa qaaday masawiradii asli waayo uma bogin sida aad mar walba masawiradaas ugu mashquulsan tahay midda kale waxaa waajiba inaad xaq dhowrto adigoo aniga i haysto oo aan ooridaadii ahay inaadan naftaada meel kale ku mashquulin adiga iyo asli waad kala tagteen aslina rag kale ayay la socotaa adiguna aniga ayaad ii guursatay cilaamatoy ogow marka hore aniga rabitaankeyga kuuguma guursan niyadna kuuma haayo ee sandulle ayaa la igugu kaa daray run ahaantiina weli asli waan jeclahay masawirada aad qaadana wax kasto way iiga qiimo badan yihiin ee hadalka badan iga dhaaf waan wareersanahaye ii keen masawiradeeda cilaamato markii ay aragtay xaalka xarbi iyo inuu weli asli jecel yahay iyadana uusan dan ka lahayn ayay aaday eedadeed salaado oo xarbi hooyadiis ahayd waxayna la socodsiisay arrintu meesha ay marayso waxayna ku tiri eedo 6 bilood ee aan xarbi isqabnay fikir iyo walaac ayuu ku jiray intaasna wuxuu hoosta ku haystay masawirkii asli reer jirda dhagax markii ay arkeen in xarbi uusan jeclayn oo uu ka soo taagan yahay nuuriye cilaamato waxay ugu dambayntii aqbaleen go'aankii cilaamato iyo xarbi ay isla gaareen oo ahaa inay kala tagaan mar haddiiba aysan wax niyada isku haynin xaalkiina sidaas ayuu ku dhammaaday daawadayaal qaybtan halkaas ay noo joogto sheekadan haddii aad ka heshay like saar sidoo kalena noo sheer garee buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa barakaad bookshop nabadgelyo